الشاعات دمان أصحابتي القيمة بدن دمان تموا إلي السلام هيا آدنا وإلي جعلة آدنا وإلي كم حيسا عيدا أكلم مكان هاي badanna wa isarkeena dhammaantii oo salaamintiin asxaab badan aan ku jeedaa magacyadiina innaba halka kuma soo koobi karo inta loofka ii soo dhigaysa iyo leegta iyagana way salaaman yihiin aadna waa idin jeclaa sida ii jeceshiin boqol jibaarkeeda idin jeclaa asxaabteeda aada idin jeclahay aada idin xiiseeyaa idin respekteeyaa dhammaantiin waa idin salaamayaa wadadan ku jirnaa soo qabanayna mesh ee ka shidan tahayna waa idinla soo socodsiinaa insha allah rotterdam ee horta ka shidan tahay waana idinla socodsiinaynaa insha allah dhammaantiin sida ii jeceshiin iyo si ka badan ayaan idiin jeclahay idinkugu xiisaa idiin tabaaya insha allah waa soo qabanaynaa dhammaantiin waa idin jeclahay asxaabkiigu qaali ah boqolkiiba boqol